الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما ولاالها دغيسانيا أما داوانيا وسلسلتي عشرتين امتحانها ها كوب كوبنا اينو كغا هدليني قويسكا يا اسلامك وحن هوري اوغو سو هدلاي لبا حلقو اما لبا عاشر او لا خيريري قويسكا هدانا وحينو قادانينا اما كا هدلينا عشر كي سدحات وارمها قويسكا كسابسن ان شاء الله تعالى عشرتان هي سلسلة تحانه وبرنامج أنو دوبي هي أدى ليرادو المنهاج للإنتاج الإعلامي الشركة هي أدى المنهاج ليرادو إسو صارتا برامج إعلامي كارهان قيبت ذا ديني عشر كنا ما أنت وحكوصة بسنان دونا ما داما إنو كسو هذا اللي قويسك أهداف تي سي أهمية دي سي عشر كي كوبات عشر كي لوانا أنو كغصو هذا اللي أساس كا قويسك لغو دي سي لوانا قف أما قفك كلو ذاق يا نولشا لغو قيمين أيو مركي لوانا سي صور لما دان أما تلاوانا سي صور لما تيس دورا شدا اسمه قريقا iy xiriirkii dadka dhaxmaraya labada isqaadanaya qoyska laf dhabarta u noqonaya ayaynu maanta ka hadlaynaa casharkeennuna ku saabsan yahay waxaanu leenahay laba qodob baa muhiim ah labada qodob ee casharkeenna maanta gaar ahaan ugu saabsan yahay sida koob kooban waxaa weeye xiriirka labada qof ee isguursanaya dhexmaraya hadal iyo aragti ama waxa curfiga sharcigeena loo yaqaano alkhitbatu wa axkaamuha iyo aadaabteeda qeyba ka mida inta ugu muhiimsan iyo qeybta labaad oo casharkeennu ku saabsanaan doono oo caqdu zawaaji guurka iyo dhismaha guriska guriga munaasabadda reerku ay guri galayaan labadaasaan wax koob kooban ka tilmaami doonaa wixii naga dhimanaadana dib baynu casharka dambe ugu dhigan doonaa haddii la yiraahdo masalada koowaad labada qof hadday isguursanayaan waxaynu soo sheegnay waxay u baahan yihiin inay isfahmaan laba qof oo isfahmi kartana noqdaan sharcigeennu laba qadiyadoodba waa jideeyey iyadoo aadaabta iyo anshaxa wanaagsan la ilaalinayo labada qof kow inay is-arkaan si qofba qofka kale inuu qanciyiye in kale loo eego nabigeena sala allahu aleyh alihi wasalam iyadoo qur-aanku horay raggu dumarka inay fiiriyaan reebay dumarkuna ragga inay fiiriyaan la reebay maadaama dareen shahwadeed ka dhexeeyo dabka shahwaduna halkaa ka qarxi karo qur-aankana suuratu nuur ilaahay ku yidhi qul lilmu'miniina yaqudduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum ragga waxaad ku tiraahdaa muuminiinta indhahooda ha laabaan farjigoodana xaraamtaa ka xifdiyaan nabigu calayhi salaam waa kii yidhi yaa caliyu laa tutbici nadrata nadra fainamaa laka aluulaa walaysat laka athaaniya caliyow indhahaagu markay qof dumara ku dhacaan ha ku celin tan hore kadis bay ahayd iyo kama kasna ma ahayno waa ku dembi ma laha talabaad ee ku sii xajinta ama ku celintiihi waa dembi dumarkan ilaahi subxaana wa tacaala waa kii ku yidhi waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun dumarkana waxaa ku tiraahdaa indhahoodana ha laabaan farjigoodana xaraam ha ka xifdiyaan waxay sidaas tahay waxaa la ogol yahay labada isguursanaya inay is-arkaan is-aragga la isqanciyeyna
waa asaaska koobaad ee qoyska inuu sugnaado oo jiro, labada qofna isku qancaan keena wey. Nabigeena calayhi salaam waxaa ka sugan Jaabir ibnu Cabdillaahi xadiis laga warinayo, inuu yidhi haddii ninkaydin ka midihi uu qoba gabadh ama qof dumara doonayo, falyandur ilayha, ha soo fiiriyo horta ha arko. Riwaayadka qaarkood falyandur minha maa yadcuu ilaa nikaaxiha, haka fiiriyo waxa uu ku guursanaye isaga dookhiisu uu danaynayo ee inuu guursada ku xambaaraya, ha ka eega gabadhi. Gabadhani arageeda, midabkeeda, muuqaalkeeda, itaalkeeda ma ku qanciyo mise kuma qancin? Dabcan marka uu eegayo iyadana xaq bay u yeelanaysaa inay aragto oo ay iska fiiriso, ninkani ma qanciyey mise ma qancin? Walidaalika cashirka horaan kaga soo hadalay in dadku muuqaalka isku dafiri karaan, iskuna inkiri karaan. Nabigu calayhi salaam haddana wuxuu yidhi ha fiiriya maa yadcuu ilaa nikaaxiha, wax gaara lama magacaabin, waayo dadka dookhooduna waa kala duwan yahay. Sanadba qarniga iyo xilliga la joogana waxa quruxda loo yaqaanaa sideedaba way isbedbedeshaa. Nin baa wuxuu guursaday gabar isaga la qurux badnayd, qolyahay qaraabo yihiin bay gabadha quruxdeeda dhaliilay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen warniyow ma wax kalaad weyday? Markaasuu yidhi nima yaani bal dhinacayay ka soo istaaga, aniga dhinacaan ka taagnahay bal ka soo istaaga. Manaa isagana waa la qurux badan tahay, dad kalena lama quruxsana. Nin odayna waxaa la yidhaahdaa wiilkiisaa gabadh guursaday, duqu gabadha itaalkeedu dhaliilay, nin afxunna wuu ahaa. galabtii dambuu gurigii wiilkiisa yimid oo gabadhii joogto casariyi iyo shaah usoo doontay, isna gabadha inuu caayo rabo oday akhlaaq xun wey. isagoo fadhiya markuu soo galay buu salaamay gabadhii. Gabadhii wuxuu yidhi adeer maxaad fadhiga igu salaami, wuxuu rabaa inuu yidhi waad gaabanta, laakiin wuxuu yidhi maxaad fadhiga igu salaami, wuxuu yidhi itaalkaagu fadhiba kama dheera. Waxaan uga jeedaa wiilkana way qancisay oo isagaa intuu gabdhihii dhex maray buu ka doontay. Sidaba quruxdu qofba sibay ula muuqataa, qaaradba sibaa looga yaqaanaa. Hadda adduunka marka laguleeyahay qurux baa lagu tartamay, dadku waa kala dookhe. Anigu haddaan arka qaar kale yidhi quruxday qaadeen, haddii la yidhaahdo qaar baanan koob shaahaba siisteen, haddana waxaa lagu leeyahay adduunka quruxda iyadaa qaaday. Waxani asaasku waa labada qof inay isku qancaan, qofkani uu ku anfaca uu ku qanco. wax walbana aragtiday ka bilaabataa, saa darteed baa aragtidii fiirintii xaraamta ahayd baa la ogolaaday inuu fiiriyo oo si fiican u fiiriyo. Nabigeena sallallahu calayhi waalihi wasallam isagoo rag saxaabada ah la jooga baa gabari u timid, nafteeday u hibaysay. Saxaabigu wuxuu yidhi fasacada fiiha nadara wasawaba, kor iyo hoos buu eegay, markaasuu ka aamusay. nin meesha fadhiyay ula muuqatay isaga ay qancisay, wuxuu rasuulka ilaahayow haddii adigu aadan rabin anaa raalli koo aaduu rabi aniga igu dar, gabadha aniga igu dar. Markaasuu wuxuu yidhi maxaad haysaa orod oo waxaad meher uga dhigtay soo raadi. ninkii waxba waa soo waayay. wuxuu yidhi walaa faraati bir ana soo raadi, waa noqdo faraati bir ana waa soo waayay. qur-aan maxaad ka taqaanaa ilaa aakhirkii qisada? waxaan rabaa inaan idhaahdo nabigu waa fiiriyey sallallahu calayhi wasallam markii arrinku urugu timid, ninkanna waa fiiriyey, nabigu kuma qancin laakiin ninkana waa ku qancay. dadka haddaba soomaalidu qaar ba waxay tilmaamaan haddii raga la samaysan lahaa nin walow gacantaada gabadhaad guursan lahayd ku samaysa haddii la dhihi lahaa mid baa tan ugu foolxun samaysan lahaa bay yidhahdeen. nin baa yidhi waa kuma ninkaasi, ninka wax samaysan lahaa. wuxuu yidhi waa midka haddaba qaba, midka haddaba dumarka intuu dhex maray ka doortay iyada deeyada unbuu samaysan lahaa. waxaan rabaa inaan iraahdo labada qof gabadhu ninka inuu qanciyo, gabadhuna ninka qancisay aragtidu uga baahan tahay, qoyskuna qanaacada qofka ku dhisan yahay dadka kale maxay qabaan kuma dhisna, saasu sharci. walidaalika nabigu xadiidka mudrat ibn shucbi wuxuu ku yidhi fain fandur ilayha idhab fandur ilayha fainahu axraa an yu'dama baynakuma, oradoo soo arag buu yidhi.
taasaa haboon inaad sii wada joogtaan mar haddaad aragto aragti kadibna isaqbashaan ood isguursataan iyaduna aydan diidin adnaadan diidin laba qof oo aragtida isku qancay baa tihiin dhaqan wanaag iyo macaamilkiin baa dhiman arrintaa waxaa la ogol yahay marka gabadho xataan ogeyn inuu ninku arko sharcigeenu gabdhaha sharafta uu siiyey curfigeena dhaqankana keenay baa waxay tahay waxa wax raadinaya ee wax daydeeya waa ragga qofka wax raadinaya shuruud baa lagu xiraa waa lagu adkeeyaa waa lagu dhibaa isagaa laga yaabaa dhib badan inuu u maro kolba manziladii iyo sharaftiisu shuruudda lagu xirayaa hoos bay u dhigaysaa gabadhu halka inay gaadha lama rabo sharafteedu inay ilaashanaataa la rabaayo qofka la raadinayo ee la daba ordaya iyadoo ay noqoto saa darteed ninkii waxaa loo ogolaaday maadaama haddii lays arko dhib bay yeelan kartaa waa lays arkay ninkii haddii la yidhaahdo kuguma qancin badanaa xanuun aada u badan ragga kuma yeelata ama raad u badan laakiin ninkii hadduu yidhaahdo gabadha aniga kuma qancin dhib bay yeelan kartaa saa darteed baa waxaa la fasaxay iyadoon ogeyn xataa inuu arki karo xadiidka abi xumayd imaam axmed warinayay baa nabi cala slam wuxuu ku daray wa in kaanat laa taclam xataa haddaynan ogeyn waad fiirin kartaa waad soo arki kartaa waxaa kaloo nabigeena ka sugan calayhi salatu wasalaam xilliga aragtidu laba labadaba way noqon kartaa markaad gabadha reerkooda inaad u sheegto oo tiraahda gabadhiinaan rabaa laakiin inaan arkaan doonayaa oodan luuqluuq iyo dariiqiyaba wareegin ood gabadha gurigooda ugu tagto ood gurigooda ku aragto innagu waxaan u malaynayaa baabka dumarka iyo qiirada carabtan ku xamanaa inaad u basayr badan yihiin dhaqanka carabtu waxaa weeye ninku gabadha uu rabo reerkooduu la xiriiraa gurigooda ugu tagaa gurigooda fadhiga loo goglaa fadhigu ku arkaa labaad aada ugu kala duwanna banaanka markii la joogo xariim xariim buu kuleya banaanka ka fogow laakiin markay guur noqoto way naga jajaban yihiin laba labada waa inooga jajabayin haddaas waxaa la yidhaahdaa waxa ugu daran waa nimankan khaliijka khaliijka dhaqanka ka jira waxaa weeye culum iyo caamaba ninku gabadha markuu rabo inuu arko reerkooduu la xiriirayaa gurigoodaa lagu ballaminayaa ugu tegayaa halkaa fadhiga gees ka mida bay ugu imanaysaa biyo iyo casbitaan iyo waxyiyada keenaysa halkaasay ku wada hadlayaan ku sheekaysanayaan intaa wax ka badan bay leeyihiin gabadhu marya guri lagu joogay qabtaa markay u imanayso cabuur bay qabtaa dhudhumada bartankooda u jooga gacmahana halkan cududaha iyo jijimaha u jooga madaxeeduna waa qaawan yahay markay u imanayso banaanka marka la joogana innaga dee waxa wax badan baan iska samaynaa markii guur ha laysu arka la yidhaahdana waan iscadaadinaa waxoogay ciriiri baan isgelinaa marka iyaga madhabkooda wuxuu yahay ninku gabadha madaxeeda waa inuu arkaa gacmaheediiyo dhudhumadeeda waa inuu arkaa lugaheediiyo kubabkeedana waa inuu iska arkaa inta isagaba banaan isaga hadduu badan yahay qamiis gacmahun baa qarsoona lugahana waa muuqdaan madaxiina waa muuqda sidaas oo kaleetay sameeyaan marka gabadha reerkooda inaad la xiriirto gabadhaan rabaa inaan arko hadba intii laga arki karana wuxuu madhabka dadka haystaan iyo curfiga ka jiraa saameynaya waxaa kaloo la ogol yahay inuu banaanka meelaha luuqyada iyo inta uu istaago inuu arka inuu isku dayo labada khiyaarba laba khiyaar oo furan waay laakiin hal shardi baa ku xiran marka gabadha la arkayo inaan khalwiyi cillo duur la isla tegin oo nabigeena calayhi salaam wuxuu yihi laba rag iyo dumar haddee meel cillaa isla tagaan ilaa kaana thaalithuhuma shaydaan shaydaan baa saddexaynaya haddana wiilashii iyo gabdhihii meelo duur cidla iyo guryo aan la ogeyn ha isku shukaansadaan markii la yidhi wax badan baa soo baxay dhaqankan waxaan ugu soo baxay hala asturo la yidhaahdo waa la sheekaysan waa la sheekaysan waa la sheekaysan waan ku jeclahay waan ku jeclahay baa la ysdhihi meel duur cidla iyo meel baa la ysugu tegiy maalinka dambe gabadhii uur bay baleeda waxaasuu sharcigu ka cararayaa xaaraanta iyo dhaqanka xuna hadhow inuu ku inkiraa laga yaabaa hadhow isagiiba inuu ka dhuntaa laga yaabaa hadhow waxaa laga yaabaa in la yihahdo ha laysku asturo uur bay leedo oo digdigdigdigdig iyo la yihaahdo ay soo baxday meherkaas ma asixin uur bay lahaydoo ma asixin oo xaaraan baad ku wada joogtaan ilmo wacaloon xaaraan ku dhashay dad uusan xalkooda lahayn iyo raxiim u ahayn in lagu dhex daro intaasoo bale iyo musiibaa ka dhalata taasaynan u dhicin khalwada iyo cidlo in laysla tago waa la diiday.
طيب أركتدي هدي اللي سوو قنعيو كورا نصور ردي نصور اللي يسود ديرو كورا وحان ربا لابا كلمات دو كوبان انان كرده ما دام إسلا أركتدي قضية دي عن كوشرنو أما سدحان إرادو هورتا أركتدي اللايف كا يلابا ودان لكالي تشوغو لبعطا ملاح هدي بس اللي صور فريسان كري خلوان اللي دانا لابا ميلوديو دو لكالي تشوغو برامجتن يا بروغرام يا دي تي في غا متل يا كاميرا دا اللي اسكا أركاي مشكلات ملاح هدي اي لكن وحي اتشيدة فولين اي ساون هدي اي نظيفته هذه كاميرا نظيفة وقف كسي وها أصور رئيسته صور كان عادي جا إلا إساسين أيو أصلهان صورك هدي وصور وقفك هيي هي قفك كلاواسين كروانا أدري كرا سو الله في هو أركي كشري كري صور كان وأدري كرا لكن هل مشكلة بعد كده يا كلمة ده هو دم بس صورك وهذا حقيقة كما ترجمه إتال كما ترجمه مدب كما ترجمه قفك مقال كسر نبتانا كما ترجمه هدي صورك صور إنه كتر جمل الله قاضي وسنهين صورك فوتوين كلا قالوا كلا ريجا دك بالي رادا عدين ريجا دك بالي رادا بلاك أند وايت بالي رادا حوجي بلو كدم بيسي جدود كدم بيسي عسان كدم بيسي سير هوا الله وعياري كلا إتالك قفك وحلاقيه كلا ميل فوق صور هدي أنت ميل فوق لقى صور ويجيب كاميرا عفك هذا كرلو ويرقاده قف درب كده جيا وحبذا كم ترجميه بعدين بضنا وحنا رجني صور لا يسود دري هي حقيقة دي قف كوي كلا فوق عادين وحاكرون رجني هري أنا هو شيء كي قف صور كذي صور أنا هين نك ودرت يعني نصور كيسي صور أنا هين كبرني ودرة مع عدين هذا وقف كنا شيء كي سنة يسين صور كن كيسي ليه مع عدين قد يدا مرك لا يجا مر بضنا صور لا يسود دري وايس كلا غوي وحم معنا والسماين أيه متشيران وانا لا سو خلدي كرا الى هلا قبقو ولو قف ولا اركيا با لا يس خلدي كرو بعدين كي هو غريب سنين حاجته قال له حاكمدها نين غبر اي شيكايستان ان اس ارغنا كو هشيين غبر صاحيبه دايدو شيكاده لا سوتاي اي او كانتي او لا شيكايسو اس اركان حدو مركو ريركين تو وي ديستاي لو مهريين تو كلا يو سو غري غشاي يلفتد محناد واي لكن جورك ده عدل لجاي هاي مباشرة تاسك الله أحمد ترايس قلوك كله أنت حري راي لا حري راي قفك دمر كا حرير جور لله سامعين أيه إلا أرك أيه إلا الله الله أيه وحلاجها ساوى ياي وين أنا صدح منا هين صدح منا وين أنا دعين توان صوش يجنا وين أنا إلا ليس لا تجين وخلوه وحدة كران وين أنا دعين لبا وين أنا هين قف حرام بكاء قفت حرام تكاء الله بين نقطة وحلي الحرمة المؤبدة ولقيت بحرام بكاته قال يد جردي الله ما حريري كرا وما حرمت هذه وولاشة أدار بعوضهاي أبتي بعوضهاي يحل لمت كهوي أما قف الهري أفرطوا اللي عاند إن أحمراي ولقيت بعيدان كل بكرين جردم ب تباب الخطبة كم يشرت أيده قيبت الله بعدي وين أنا مؤقت هين تمواقت كوا دمر لقبه أما قال قف لفري لكن عددي الرجعية ذي كوشرتوي يدنا الشيكة قوري أرنتين لا أمري كاريدي قف رعرلي يناقنين قبه إنا كدر شكاسة تلا موقلا وحاكا لو إنتا دير وإن قف كاقوه الرئي ماشو كوشرة ونشرين هدي ماشا راكاقوه الرئيو مسرنا كوشرو كدوا قال كاليسكو فالليساد لا موقلا نبي نحولي لا يخطب أحدكم على خطبة أخيه حتى تا ينكح أو يترك قفنا جبر ويديستي أو داني يعني لقد بدوني إلى السقو أمو كتر أما سيدك جرسدو صدرت الجبر نين مسلم داني لقد بدوني كرو إنك لكن وحالي هذا كم باشو كان ستة كونه وجرسدا جبر دي طبعا بيسكو دوا جرب ودي وينين كينا طبعا بيسكو جرب ودي waxa kale oo naqaana gabadh reerkoodii nin weydiistay qolo kale inay ka soo dawaafaristaan oo la isku faliso kadibna mararka qaar kood sidii tafadhiig u dhig badan qabto sidii qasay tafadhiige ila aakhirka labada nin
labada fallaadhe waabaydala ay isweydaarsadeen. ninkii la dhihi jiray Ismaaciil mirana gabaygii uu ku soo daray ragu kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado. tixdii qaybtii ka mid ahaydee u dhihi jiray af xakama karkabadii ay iyo kulaylkii ka dambe caluu yidhi intuu kaaha guursaday kii kalena kaal weyn u tumay karina waabay waabay bahasha sunta la yidhahdo afka loo marin jiray fallaadha ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. marka waa dhici kartaa inay fitan iyo musiibo badan iyo muslimiintii kala dhimashadooday keeni taa lama ogola. intaa kadib waxaan leenahay marka gabadha qofku uu la sheekaysanayo laba qaab iyo shariicadeenna asalku waa sheeko cad oo waan ku rabaa guur baan kaa rabaa inaan ku guursadaan rabaa sidaas tooska ee cad waa sida asalka. hal xaalad oo waxaa jirta aan la ogolayn toos cad laakiin sarbeeb iyo agamarinta la ogolya waa markay gabadhu ciddo ku jirto laga dhintay ama saddex dalqadood dhammaadeen ciddadaa intay ku jirta ninkii hore xaq uma laha ama wuuba dhinto kuma noqon karaba ama xaqba uma laho saddexdii bay ka dhammaatay. ciddada intay ku jirto si aynay isu dadajinin inaad dabada ka riixda lama ogola. laakiin walaa junaaha calaykum fiimaa caradtum bihi min khibati nisaa'i aw aknantum fii anfusikum dhib ma laha wixii sarbeeb aheed gabadha kula hadashaan. xilaan sarbeebta waxaa ka mid a safku waa dheer yahaye hana dhaafin rag badan baa ku raba adoo kale haddaan heli lahaa erayada sidaas oo kaleeta waxaa laga yaabaa dhalinyarada marar badan inay u haystaan shareecada islaamku haddii laysguursanayo ama guur ay tahay waxaa weeye indho waaweyn igu soo fiiri waayo in indhaha laysu gududiyo gafuurka laysu taago. ninkan gabar buu shukaansanayaa shareecada waxay ogoshahay mana aha waqti la shukaansan karo inuu sarbeebo aga marmariyo uu yidhahda rag badan baa ku rabi iyo adoo kale ayaa heli kari iyo safba dheer baa lagu jiraa iyo dabeecnaad nala socodsiisi iyo inaadanna dhaafin baa fiican iyo sheekooyinka saasoo kaleeto ay ka fahmi karta inuu doonayo aan laakiin waan ku doonayaa af ku ballaadhin ahayn baa gabadha ciddada ku jirta laga geeriyooday ama ciddada saddex dalqadood dhammaatay la ogolyahay intay ciddada ku jirto. laakiin inaad hadalka intaa ka badan si badheera usii dhahdo lama ogola. labada qof markay sheekaysanayaan aadaab bay leedahay ka horta sheekadu inay waqti dheer qaadato sanadi iyo wax lamida qaadato sax maaha meelo xun bay ka degtaa. waxaa kaloon la ogolayn sheekadu wax intaa ka hooseeya guur iyo rabitaan hoos inay u dhaadhacdo. maanta dhan telefoon baa lagu wada hadlaya caawa dhan hal saaca la wada hadlaya abowa fiiri abaaya fiiri maxaa la fiiriya hujin waa la wada hadlay maanta caawaa la wada hadlay wadnahayaa tahay qalbigayaa tahay abaay waa ku jeclay abowa ku jeclay maanta dhan baa lagu celcelinaya. tayib isdhaahde horay u soco hawshii dhammeeya ma jirto sanad baa la wada socona laba sanaa la wada socona afar sanaa la wada socona meelo xun baa lagu ballama wax badan oo xun baa dhacaya taa sax maaha. maantoo dhan sheeko in la saaraado waxaa kaloon sax ahayn markaa lahaa saa waye guur laga wada hadlayo meelo hoosi iyo gogosha in loo dhaadhacaan sax ahayn. saa-iyeel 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 saasaan noqonayna saasaan noqonayna qaar wuxuu kule dhalinyarada su-aalahan wax badan ku ogaanaa kula soo hadlayaa gabar aan jeclaho guur ku heshiinay telefoonka maciga si haddaan haba banaan tahay uu kuleeyahay macdi waxaan dhahnaa macda lama gaarine horta bahasha intaa sharciyeysoo rasmiyeysa tallaabada xigta ee guurka same. halkaa munaasabadda waxaan uga faa'idaysanaya inaan idhaahdo waalidiinta wiilasha iyo gabdhaha dhalay guurka ha la fududeeyo. adduunku waa fasaaday guurkiina waa yaraaday haddaan guurka la fududayn meelo kaloo badan bay bahashu jabsanaysaa. wiilkaagana ma xakamayn kartid gabadhaadana ma xukumi kartid. maanta waxaa yimid isbitaallo markii wax soo baxaba halkin inay irbada siinaya weligaaba ma ogaanaysay gabadhaada. waxaa kaloo dhacday gabadhii inayba haween soo meelo soo marmartay lama ogaan karo kolli iyo gaan baaba la isticmaalay ama isbitaal baaba la tegiyo gabadhii gabadh baa laga soo dhigay markay usbuuc arooskeedu ka dhimanya ama bahal yaroo kolliya gaam oo dukaamada yaryarka lagu gadaaba laysmarino meeshii dhanba inaan weligeed la marin ka dhigi
xaaladda sidaasa wiilashi iyo gabdhihii guurka ha la fududeeyo, yaan lagu adkayn. Haddii kale gabadhaadana meel xun bay geli, wiilkaagana meel xun buu geli. adduunkana shahawaadka iyo xumaatada iyo xataa telefoonada gacanta lagu wataa laga eegayaa, laga daawanaya. Intaa kadib hadday labadii qof soo heshiiyaan, aragtideena isa soo qanciyaan in la sharciyeeyo xiriirkoodii iyo wada socodkoodii iyo wixii dhex maraya in la sharciyeeyo, oo guurkii iyo caqdigii iyo nikaaxii loo gudbaa loo baahan yahay. Guurka iyo nikaaxu waa axkaamtan mashhuurkeed caanka. Majliskan oo kaleetana hadda goob kooban kuma soo koobi karna axkaamteeda, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr qodob tilmaamo. Kow, nikaaxa waa in weligii iyo waalidkii gabadha la maraa. Dadkan gabadha iyagaa dhalay, ilaa ay gabadha intaa la-eg ee quruxsan ay ku qancisay noqonaysay, dad baa ku soo dadaalayay. Berri haddaa isku dhacdaan iyagay dib ugu soo noqon, gabadhuna ayaanay reerkooda iyo weligeeda kala dhuuman, ninkuna gabadha ayaanu kala dhuuman oo ayaanu si qalada u sasaban. Nikaaxan masaafada iyo meher xadka iyo take awayga iyo waxyaabahaasna xaaraam weeye. Nabigana casan waa ogtiin yihi laa nikaaxa ilaa biwaliyin, nikaax weli la-aan ma asaxo. waxaa kaloo yihi ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyaha fanikaaxuha baatil, haween kastoo guursata weligeedoon idnin nikaaxeeda waxba kama jiro. marka waxaan take awayga iyo wadaad baan meel uga yeedhay iyo waan qudbasiraystay iyo guurkaasoo dhan waxba kama jiro, iyo masaafaan la aaday iyo dadka halaga daayo. mushkilad kalena qudbasiradii iyo masaafadii hoosoostayd way yeelatay. hadda wasaa'ilkii isgaarsiinta iyo gaadiidkii way dheereeyaan. 90 kilomitir ay fuqahada qaar sheegaan saacad baa lagu tagaa, saacadna waa laga soo noqdaa. gabadhii subaxii suuqa ka soo adeeg la yiri umbaahay weynta la saaro oo la soo celiyo, unbay haddana duhurkii reerka qadada u karin oo suuqii adeega way ka soo noqon. namaanta waa soo yardaahday, kuwaan saaxiibanahay waxba ay qabsaday baa la dhihi, nin baabale way ii mehersan tahay. habeenkii iyo maalintiina luqyadaasaa la isku arkay, gabadhiiba waaba la qabaaba. aabbaheed baa jooga mooga, hooyeed baa jooga mooga, dhowr dhacdo dhibba way keenaysaa. gabadhii iyo ninkii waan qabay lahaa oo meel luuqa isla gelaya markii la arka, dad unbaa yaqaan oo labadooda garan. gabadh xun oo tumata macluumada ah warkaa wuu bixi. berri hadduu meher kusoo uur kusoo baxo, umaba la kala garanaya gabadha nin meher xaday iyo gabadha wacaalsideeda u qaaday lama kala garanayo. waayo mid walba waxay dhihi nin baa meher xaday, markay rabtana ninkay rabta ay saari, marka dambena wuu inkiro wuu iga dhuntay bay dhihi, ree hebel buuha inay hebel buuha. qabaa'il baa nag isku dhihi. marka labaad, ninkani gabadha xilkeeda ma lagu aamini karaa lamaba yaqaanba, inuu been u sheegaa dhici karta in laga soo hubsaday u baahnayd. saa darteed maalin kasta way meher xaday, saas u yaalay, meher xaday, uu iga tegay qaylo maalin waageed u baryo. oo gabadh la meher xaday oo dacwa aynana soo marin waa naadir, way yarta. marka gabdhuha iska ilaaliyaan, meher xadkana xatooyo xara xalaal ma noqotee iska daaya. saa darteed weligii waa in la maraa. shuhuud iyo markhaatina waa in loo yeelaa. markhaatigu wuxuu taraa hadhow meherkaa laysku qabsan karaa, say waxu dhaceen baa laysku qabsan karaa, ilmaha caloosha ku jira goormaa laysguursadaa laysqabsan karaa. kuwa isqabo ogol inay isqabaan, baan ilmihii caloosha ku waday gar iyo licaan marinay, anu ma dhalin oo iyadoo wadatay ii timid, oo markay ii timid kama soo wareegin, markii horeyseen meherseey kama soo wareegin xilli ilma lagu dhali kariyo bad iyo qaylo. maxaa lagaga badbaadi karaa hadhow haddii laysqabto markhaati caddeeya? dadkana bannaanka iyagoo wada socda haddii la arko markhaati caddeeya labada qof inay isqabaan, oon xumaati iyo xaaraan aynu ku wada socon. waxaa kaloo loo baahan yahay in la iclaamiyo guurka in la qariyo maaha, asalka guurka nabiga cise wuxuu faray in la iclaamiyo. iclaanka guurka la iclaamiyana durbaaniyo in loo garaaciyo waxyaabaha lamidka ah qayb ka qaata. gabadhana meherka loo magacaabayo in meher loo sameeyo, meherkan aan qaali laga dhigin. nabigana cise waxaa ka sugnaa haween waxaa u khayr badan tan ugu meher fo guurkeedii iyo ugu fudud yahay baa ugu baraka badan. xoolo qaali oo la bixiyo reerkan iyo kharashka iyo hadhow ku noolaan lahaayen unbay ka go-anta, deymo la galana waa un culays lasoo kordhiyey. labada dhinacba in la fududeeyo meherka iyo weliimada guurka, waxyaabaha digdamta ana laga daayo, buu reerku si fiican ugu dhismi karaa. reer dhismay waa kii ku anfaca, ee kii aada loo ciyaaray aada loo damaashaada ma aha. waxaan kusoo uruurinayaa inta ugu dambaysa, marka la aqal gelayee meherkiiya dhammaadaan, ilaahay subxaanahu wa tacaala inta laga baqo
xaaraanta laga daayo, guri baad dhisatay, weelna waad hoorsatay, rabbi baad inuu kuu barakeeye ka doonaysaa, xaraam inaad iskaga ilaalisaa doonaysaa, ilaahay dhuriyo ilmo wanaagsan inuu ku siiyaa doonaysaa, gabadhaa inuu kuu barakeeye ama wiilka ilaahay kuu barakeeyaad doonaysaa, weelkaad wax ku aasaastay ilaahay wanaag baan ka rabaa, dembiya macsiyadiisiina waan ku damaashaadi, laba isqabata maaha. munaasabad kale aan kaga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo casharada dhexdooda haddii loo baahdo faahfaahinteeda, waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado oon kusoo gabagabeeyo guurkiiyo arooskuna mid sharciga waafaqsan in laga dhigo wey. Sharcigu ciyaarta waa ogol yahay, ducada iyo xoolaha la qalaya waa ogol yahay, gurigaa la qurxinaya iyo gabadha lasoo sharxaya waa la ogol yahay, laakiin gabadha sida loo sharxayo iyo qaabka loo ciyaarayo iyo cuntada qaabka loo samaynayo sharcigu aadaab buu ka dejiyey, aadaabtaa in la ilaaliyay u baahan tahay. Waxyaabuu sharcigu xaraantinimeeyey, waxyaabaha uu xaraantinimeeyey in laga ilaaliyo. Oo waxaad ilaahay wanaagga ka rajaynaysay, wax ilaahay ka cadhaysiiyo lacanad kugu dhacdo, aadan guriga ku aasaasin. Ilaah waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala guryaheenna wanaag inuu nagu sameeyo, inoogu barakeeyo, kuwa khayr ku aasaasmana inooga dhigo. Casharkan casharka xiga intaan isaga iman doonno oo aynu kaga hadli doonno qaabka qoyska loo maamulaayo, waxaan idin kaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.